Assalamu alaikum, wani salama asxaabta da meel kasto adduunka ka joogtaan ku soo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Habay haddaa nagu cusub tahay subscribe na sii gambalalkiina taabatidna ha iloobin sifa 10 kastoo soo geliyo aad daawadaha koowaad u noqotid. Habay maanta waxaan samaysanaynaa digaag yar oo macaan badan daawasho wacan. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo yogurt ah. Waxaan ku darayaa liin dhanaan, lemon juice, 1 qaado. Waxaan ku darayaa dark soya, waxaan ku darayaa 1 qaado oo toon. Waxaan kaloo ku darayaa tandoori masala ayaa la dhahaa, as qiyaaska doontid ayaa ku shuban kartaa. Waxaan ku darayaa qaado yar oo cusbo ah, wax yar oo curry powder ayaan ku darayaa, waa nin kasta iyo qiyaaskiisa. Wax yar ayaan ku daray chicken masala ayaan ku darayaa, wax yar asagana. Maashallah asxaabtayda, intaas ayaan hal saac dhiganaynaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay saad u aragteen, halkaa basal iyo saliid ayaa igu jiraan. Marka waxaan sugaa ilaa igu qallaysmo ama iga gaduuto. Insha Allah digaagii aan isku soo darsanno ayaa ku ridayaa. Asxaabtayda, hal qaado oo yaanyo mkeeb ku darayaa ama yaanyo shishiid, hal qaado oo barbarooniga la shiiday, maashallah asxaabtayda qaaliga, saad u aragtiin digaageena sooskan ka samaysanay waa kawano diyaar, inaba caadi ma aha. Isha ayaa ka boganaysiin intayna cunayso maaha, yar ayaa rabay inaan iga faa'iideeyo. Digaageenana maashallah sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay, sugana iisoo dhibe. Waa inoo diyaar. Dhadhankiisana inaba caadi maaha, aad ayuu macaan badan yahay, tijaabiya insha allah. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysiin.
ان شاء الله اسحبتي ده انتظر لما انت ونوصل ده ما داي دقاق نساس اي نوكو صبح يقول حد بدن سادو سدا دو اركتين ما شاء الله ان بعادي معها ما انت اني قبريس عاد ايام كنا يا لكن انكست ايدو قيسه وحد انت ده اصلا ما يسكرتها وحنجي عليها اسحبتي ده ما انت انا كفايتين وحن لي هاي انت سيدي دي كو حيغو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.